وزير كحجينك وزارة دوح برشلة قال ملوك شريف محمد قليف وإيوهلية ندوق الدقمدة قال كعي عبد الرحمن شيخ حسن جمعالي يمسؤولين كترسان وزارة دا ياسر رسمية قال كعي وقد دافر يمتحانات كدوكسية السراء قال ملوك يدو قودهان أرضيه أفر إزتاي امتحانات قال ملوك أي تهي لابكون سدح بقول سكيدتان يتضوى أرضيه كواسي أو كون يتضوى بقول وكم إذا امتحان كوالكو قليا المقالة قال كعي دوق الدقمدة قال كعي عبد الرحمن شيخ حسن جمعالي يعني وهرين كهلا مناسبة فلتانك امتحانك لا إذن سؤال إن امتحانك لا إنه إذن فوضيه وزارة دا وحبر الشضاء قال مذوب زوليد كتوكتا هير فدرال لما وحلي وما سنتين إن شاء الله تعالى دافرك امتحانك ساكنة وان كفر حسن رمتنا كدقمان غيب كنقنو أرضنا وحلينا إلهي هذين سخيرو امتحانك وحلينا مبروك إن شاء الله تعالى مدن وزير لمانتين محمد شيخ سعيد او كهليه مغعما مولياشا دوكسيده سري اي غوبل كمودو ايا اسنا شيغاي كا وخا فرحاد ان وا ان هلكان ان يو غودahan ان سومالي لغا بلاوا قال كايو الى هاسكامبوني او كبلوداي امتحانكي قرانكا ايمدسنا هدانا اي مامولياشا غوبل كمودو ان سيفان بارو سو دويننا وخا رجينينا اردايدو ان امتحانكا سي نبدغليا كو دمهستان ان شاء الله تعالى غوبل كانو سيدو كالما او سو غلي جيرو 3 سنه او دمبيسي اوغو موقدي غوبل كمودو gar ahaan gaalka ay ugu muuqatana inaan kaalmeen si difaacna oo rajaynayna aad iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee galmudug iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa saaka xusid mudan in goobaha imtixaanka dawladdu uu ka dhacayo oo wasaaradda galmudug iyo wasaaradda heer federaalba ay ka wada shaqeynayaan ay ka mid tahay magaalada degmada Baxdo oo shalay runtii wixii looga ay ka dhaceen inay maantay ardaydii halkaas joogtay ee dugsiga sare fasalka 12aad ay imtixaan qaran ku farsanayaan runtii waa farxad weyn moojinaysa hidilo moojinaysa dadka Soomaalida inaysan qoosan dhibaato kasta iyo duruf kasta oo jirta wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada galmudug Shariif Maxamed Khaliif ayaa isla dardaaran u jeediyay ardayda in sheego maanta oo bisha ay tahay 18kii Juun 2022 waxaa u fariisanaya imtixaanka dugsiyada sare ee galmudug tiro gaaraysa 2386 arday kuwaas oo aad qayb ka tihiin aan filayo insha Allah kuwa ugu tirada badan in mudug ay yihiin aanan rijeynayno kaalimadii aan uga baranay sanadkii hore iyo mid ka fiicanba inaad maaratay aad keentaan hadii la yiraahdo waxaan idin kula dardaarmayaa wixii aad hore u barateen un baad ku baasi doontaan hadii la yiraahdo ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ahaa hooyo Nuura Maxamed Warsame oo ah hooyo 53 sano jira taasoo tusaale u noqon karta in waxbarashadu aysan weynan iyo yaraan midna ku xirnayn wasiir kuxigeenka wasaaradda waxbarashada galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo ka hadlay ahmiyadda iyo tusaalaha ay waxbarashadu u leedahay hooyo Nuura Maxamed Warsame ayaa sheegay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan joognaa xarunta al-shacab oo ay ku galayeen ardayda dugsiga fasalka 12aad oo imtixaankoodu maanta uu bilaawday waxaa aad iyo aad loo farxad geliyay oo aan kula kulanay xarunta al-shacab ardayda imtixaanka u fadhiisa waxaa ka mid noqotay Nuura Maxamed Warsame oo 53 jir ah run ahaantii aad iyo aad ino dareen gelisay waxayna taasi muujinaysaa in da'yarta maanta sida ay waxbarashada maarta aysan ugu soo jeedin aysan uga hareynin dadkii waalidiinta ahaa oo ay u higsanayaan dhadhanka iyo macnaha ay waxbarashadu ay leedahay waxaan u soo jeedinayaa baahda waxbarashadu meel ay joogaanba inay baraarujiyaan gacan siiyaan ku tirtirsiyaan dadka da'da ah waayo dadka mas'uuliyadana ay ku dheehan tahay oo xilki qoyska iyo xilka mas'uuliyad yaqaana dadkaas maartay in aad iyo aad maartay waxbarashada looga faa'iido oo soo galaan kuwa da'yartaana Ilaahay idinkii Soomaanta imtixaanka u fadhiyeen waxaan u rajaynaynaa iyagana inay mas'uuliyadaas gartaan Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya gaalkacay